رساستو صح او اد علوس اين اسويدار سنيان دينعي امقدا ان اي دغالميان ايا لاغا مقلي عاو ابار سيدد في نمو اي دقيقه دو غدها مغالده هرغيسا سلدغا وين اي مغالداس ايانا ددكو انت بدن اسويدينين وحا كدعي رساستان ايا ددكو مقليين حافظها ايا لاغو كلا عرري وحانا رساستو اي سوتي كدواد صدن دقيقو يدو اي ددك مغالده هرغيسا ورقب التي في قيبتودو حقيقيين ان رساستو اي سو غارتي الا سيدد في نمو يقدر أفرطن دقيقة مرقرة أي رساستو بلابتي وحي مركز كدن بيسة وحي أموقتي إن رساستو أي ست تيل تيل أصحطو لنح يدنا أي ست توصر رساستن يأغود إسوغو أديك سنية رساستن أي حقيه أغدن بيان كهلينو قدها مقالة هرقيسة وحي موجينة يعني إني أولا حيسي إذا مدى بوليس كمقالة هرقيسة إيه كأمرقات موسبيحي إيه سيدو كلا إذا مكترسن كوا جفده عرب لو يقان اي بيش إساق او اوه قامير يو سياسي لغو مغا عابو عبد الله درول نين كان سياسيغا اي درول لغو مغا عابو ايا سومالي لان مدكسو شقين يي وحا او شاكتا انو كمدها كوح دي لأورنجري اسنم اي دقالانتي وحا سيدو كلاه نين كان او قيب كسو نقضي وسيرده ندام كان مددير isagoo oo si weyn siyaasada Soomaaliland ugu soo jiray 30 sano ee la soo dhaafay hadda waxa uu isku dayay markan in uu hankiisa tijaabiyo oo ruusiyaasadeed sameysto isla markaana uu si toos ah banaanka u soo dhigo go'aankiisa ah in uu musharax noqdo tartamo doorashana uu galo arintaas ayaa soo muuqata in ay noqotay mid aan xilligan suuragalayn kadib markii ay hor istaageen xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland oo iyagu arintaas si weyn uga soo horjeestay walow markii hore xisbiyadan warkooda aan la dhageysan haddana markii ay buurta koreen garxaajis ciidamadoodu jabhadii gacan libaax ay shaqeysay ciidamadii loo diray ay laayeen hawlgallo halis ana fuliyeen ayaa lagu qasbanaaday in la dhageysto Cabdullaahi Darawal waxa uu kamid ahaa dhageysigii jabhadan iyo in garxaajis loo dhagan ugulaado dadkii diidana go'aamada ka soo saaray markansa Cabdullaahi Darawal iyo kooxdiisa ayaa iyagana dhag jalaq loo siin waayay isla markaana la dhageysan waayay arintaas ayaana waxa ay sababtay in Cabdullaahi Darawal iyo dhinacyada kale ee ka ag dhowaa ay qaataan go'aan kama dambaysa oo ah in iyaguna markooda ay jabhado sameystaan Cabdullaahi Darawal jifadiisa arab ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xoog u adeegsanayaan ciidamada naflacaariga islam isla markaana iyaguna ay jabhad sameysanayaan oo aan aysan jifo kale hoostageen isla markaana aysan jirin jifo kale loo cuna qabateeyo arintaas ayaana si weyn saacadihii la soo dhaafay loo hadalhayay waxana ay durba sheegeen in ciidamadoodu ay si toos ah u soo galayaan gudaha Hargeysa ciidamadan ayaa soo galay caawa gudaha magaalada Hargeysa saldhigooda rasmiga ah waa deegaan lagu magacaabo cunaqabad oo duuleedka magaalada Hargeysa oo jifadan arab ay degto halkaas ayay ka soo duulaan tageen laba gaari oo nooc raaxada ah ayay wateen mana aysan wadan gaadiid dagaal oo toosa waxa kaliya way ku tala galeen in ay halkaas ku isticmaalaan dagaalka oo inta ay magaalada soo galayaan aysan cidi ka warhelin dagaalkan marka ay soo galeen gudaha magaalada waxa ay soo fariisteen meherado aan sidaas uga fogeyn saldhigan marka ay ogaadeen in salaadii cishaha la aaday oo xubno muhiim ahaa oo ciidamo badan saldhiga ay u joogeen ciidamadoodii la tageen ayna gudaha saldhiga ku hareen ciidan kooban ayay hubkooda la soo bixeen weerar ayayna ku ekeeyeen weerarka marka uu bilaabanayay waxay saacadu ahayd abaar 8:00 fiidnimo iyo qadar 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo dadka ay sheegeen waxana uu weerarkan istaagay 8:00 iyo ilaa 4 daqiiqo oo fiidkii caawa ah waxa halkaas gaaray kadib marka weerarku istaagay ciidamo badan oo kuwa booliska nidaamka naflacaariga ah ee SNM fadhiixadihii iyo ceebti ka dhacday halkaas waxa kamid ahaa in marka ay halkaas tagayeen ciidamada ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ay ahayd markii ciidamadan
arab inta dagaalka ay hakiyeen oo joojiyeen ay isaga bixeen aagga saldhiga markii hore muddo 30 daqiiqo ku dhaw oo dagaalku u socday weerarkuna u dhacayay waxa la waayay cid isku dayda in ay goobta galaan dhammaan ciidamada naflacaariga SNM ee aaggaas jooga waa ciidamo aan awood sidaa u sii badan lahayn ma ahan ciidamo garanaya qaabka dagaalka ma ahan ciidamo horey dagaal u soo galay arintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in ay tahay naflacaariga SNM dhammaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooduba kuwa si weyn u liita xaaladuna ay ugu adag tahay naflacaariga SNM ayaa durba markii ay halkaas ciidamadu isaga bixeen soo gaaray arrimaha kale ee ay soo wariyeen qaar ka mid ah taageerayaasha jifada arab ee ciidankan taageersan oo ka mid ah siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradoodu waxay sheegeen inay u suura gashay ciidamadan in ay gudaha u galaan saldhigga isla markaana ay halkaas ka qaataan dukumentiyo kala duwan oo iyaga muhiim u ah dukumentiyadaas ayaana waxa ay yihiin kuwa siyaabo kala duwan loo fasirtay sababta ay u qaadanayaan waxaa weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac jifada arab waxay xaqiijisay in 3 ka mid ah dhallinyaradii u dagaalamaysay ay dagaalkaas ku dhaawacmeen wax dhimasho aan ayse ka soo gaarin balse lama hayo ilaahay hadda wax xog rasmi ah oo la xiriira ciidamadii naflacaariga SNM ee saldhigga ku sugnaa iyo khasaaraha gaaray waxaase la og yahay in saldhigga lagala wareegay oo la haystay daqiiqado kooban ka hor inta aysan ka bixin marka ay isaga bixeen ayaa sidii booliskii aan wax matarayaasha ahaa ay si toosa ugu soo daateen dhankaas iyo saldhigga isla markaana iska dhigeen wax howlgal la sameynaya raggaana labadoodii gaari ayay ka haysteen waxayna aadeen deegaanka cunaqabad ee duleedka magaalada Hargeysa Hargeysa ayaa hadda waxay ka dar ku darmatay meelaha shaqaaqooyinku ay sida tooska ah uga dhacayaan horey ceel afweyn Cali Saahid Caynaba iyo meelo kale ayaa loo arkay in colaadu ay saameysay balse markan Hargeysadii ayay ku laabatay oo si weyn ayaa isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhankaas iyo magaalada Hargeysa sida tooska ah waxyaabaha uga dhacaya Hargeysa iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana muujinaya in ay diyaar u yihiin jawaab rasmi ah iyo sidoo kale go'aanno toos ah oo ay qaadanayaan naflacaariga markan qof walba jifo walba iyo beel walba waxa u cadaatay inaysan wax awood lahayn inaysan wax karti lahayn inaysan wax hub ahaysan cid walbana markan waxa ay doonaysaa in ay tijaabiso awoodda naflacaariga isla markaana ay ka qaado go'aanno halis ah ama ay ka hesho xuquuqdeeda warqabta TV la soco si aad u hesho xogii ugu dambeeyay shabka naflacaariga ee guldarooyinka soo gaaray.